أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع صبتهاي مع السند. السلام عليكم على سيدة وايد السلام هيا أفريد طبان كي بغلق قرآن كعدد كيسة إلهي بها مهد إسكالة أد بها نشرف أولي إذن سيدة شعبك أدكو ذا أودان هيدن نيسان أو أوسو الدين نيسان أو سيدة شرف طالي إنت سمركا أو غب حسلانتا waxay idin sheegayaa horta dhibaatooyinka dhan ninka wada asalkii macnaa dhibaatooyinka dhan ninka wada Fahad Yasiin beeyay ninka la yaa farmaajna masiibo yar oo aamusan weeyo oo awl hore ciil u qabay oo dee dhibaatooyinka hore ay ka muuqdaan waxa maanta uu mareexan ka sameeyana maahan waa wax markaysa ay faamil hoose markii si loo fiirsho ay macnaa ay qabaan sida adigu nimanka la yiraahday reediini weeye marka sidaas darteed inkastoo de la yiri ma arkasay nin natalka kama jirno tago marka ilaahay idankiisa aaran dubato wey aaran dubato waa la yiraahdaa qoladan aaran dubato rajo rajo la'aan baan ugu dhacday gabadhii qaali maxamuud guhaad maalinkii la afduubtay oo ma arkaysay si loo calaacalaysay qof kasta oo soomaaliya uu rajo dhigay oo ubad uu ma arkaysa aniga hadda Kenya deganahay anoo Kenya degan ilmaha waxii baranayay oo haddirtaan jaamacada qaar ugu jiraan sagadir qaar ugu jiraan rajo waxaan ka lahaa in aan ma arkaysay aan ula soo laabto markay waxii bartaan inay Soomaaliya iga shaqeystaan wadankoodana wax u bartaan wadanka wax u qabtaan wixii aqoono ay dibadda ka soo barteen ay dalka kula soo laabtaan markii ay saas ay tahay maalinkii gabadhii la afduubay ani qaad dariskayga aan jirta daris aan jirin saaxiibna waanahay maalinkii gabadhaas saas loo dhibaatay iyo maanta inta ka dhexla qof kasta oo Soomaali ah oo aan dalka gudihiisa aan joogin waxa weeye wuxuu ku fakar waa ka rajo dhignay wadanki waa ka rajo dhignay waa ka rajo dhignay ubadkeena inaan gadaal ugu soo celinno salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan salaamayaa dhammaan wiilasha ku shaqeeya horufadii media waxaan idin leeyahay ilaahay khaatimada ha waafajiyo iyo khayrka waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego runtii waan iska duuduubay wariyayaaloo dhan calan sida media baan ku soo haray sababta ay tahay waan fiiriyey kuwa waxaba jiraba iska been cad oo qayaxan sheegay been cad oo qayaxan lacag buu qaatay kanuu yeelay wuu iscasilay wuu issameeyey waa urbaxan hayt oo dadku miyaysan ilaahay lahayn oo miyaysa akhri lahayn maxay tahay dadkan beerta daldalaya oo isku sheegay warbaahinta yaa rabbil caalamiin assalaamu calaykum calan sida media waa idin salaamay waxaan idinku bogaadinaa sida wanaagsan oo dadka ra'yigiina soo dhiibtaa u tiraadeen aniga waxaan leeyahay ilaahayow dalka iyo dadka mid u daneeya rabbiyow oo ducaysan rabbiyow noo keen ilaahayow wixii qaswadana naga qabo ilaahayow rabbiyow raxmaanow inta qaswadayaasha xaqa tusuxan xaq u dhimanayna rabbiyow naga qabo ilaahayow rabbiyow raxmaanow madaxweyne caadil ah iyo dad wanaagsan oo dalkan iyo dadkan hogaamiya rabbiyow u keen ilaahayow rabbiyow raxmaanow waxaan leeyahay soomaaliya ha la ducaysto ilaahay ha loo noqdo ha la ducaysto ducadaa naga maqan aan ducaysanaan ilaahay u noqono mid kastoo noo yimaada qoortu noo galaaye ilaahow mid fiican oo wanaagsan rabbiyow noo keen ilaahayow rabbiyow raxmaanow dadkayaga iyo dalkayaga wadankayaga wadan nabada ka dhig rabbiyow raxmaanow ana waxaan soo jeedin lahaa la ducaysto assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu waa cabdirasaaq maxamuud cabdullaahi oo jooga qabridaar waxaan aada u salaamahayaa bahda calan sida media waxaan fikirkay ka dhiibanahayaa bal arrinkan soomaali oo dhan boogta ku noqday ee labada nin farmaajo iyo Roble u dhaxeeyaan leeyahay uma dhaxeeyaan farmaajo iyo Roble waxay u dhaxeeyaan dadka Soomaaliyeed iyo farmaajo iyo Fahad farmaajo iyo Fahad waa xun bay rabaan xumaan bay rabaan dhibaato wadaan madda islaamka ah ee muslimiinta ee Soomaaliyeedna dhibaato ku hayaan kursiga ama hala ii daayo ama se waan rugi wadanka weeyaan waxoodu wixii wax garad ahe Soomaali ah iyo wixii muslim ahe aaga ka dhow iyo dadka Soomaaliyeed iyo labadaa nin weeyaan arrinku maanta
waxa kale dad ay adeegsadeen oo kursi baan idin siin leeyahay weye. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqaan labadaa nin, ummadda Soomaaliyeedna ha ka baqaan, ishooda ha ka baqaan, carabka ha ka baqaan, dulmiga ay samaynayaan Ilaahay ha kaga baqaan. Ilaahay uu ka tallaabo qaadi karaa iyagoo socdo, Ilaahay damin karaa dhaqdhaqaaqoodaba. Ilaahay ha ka cabsadaan dadka Soomaaliyeed ha u turaa. Hibla la soo qaadi maayo, dhiiggeeda gabadh laga xaqi maayo, ruux lama saari karaa maxkamad. Waxaan doonaan samayn, waxaan doonaan iskaga darsan dadka Soomaaliyeed ninkaa meel ha uga soo wasiiyey. Sidaan maanta cid la socotaan u garan maayo oo bulsho weynta Soomaaliyeed oo indhaha kala hayso caqli leh, ma filayo inay cid saas u jirto. Hadday jirtana waa dad aan ama wax garad ahayn ama yar oo dhuunidooda u xilanahaya. Dadka dhuuni u xilanahaya la socda yarka way garanayaan inuu khaldan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhalinyarta iyo waayeelka iyo walaalaha ka shaqeeya dhammaan cala sida miidiya. Waa in salaamay. Magacaygu waa Maxamed Iimaan Aadan, ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Anigu qodoban baan leeyahay aan leeyahay reer Muqdisho. Korkorta kumaanta wuxuu ku dul furan yahay iyo dagaalku waa reer Muqdisho. Waana ayaan daro dhibtan reer Muqdisho inay qabsato, waana ayaan daro raggii dadkii sidaa loog yahay u soo dhaweeyey inuu maanta farmaajo usaa ka yeelo, waa ayaan daro. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay anigu mid umaan leeyahay, haynala taliyo walaalahayo kolley dad walaalahayaatiin anay gaar baad igu taallaan. Dagaalku farmaajo warkiisu cad yahay, uu cad yahay warkiisa farmaajo, waayo caqli gal maahaba wax macquulana maahaba. Madaxweyne san ku dhaqma caalamka lama arag, war kani siyaad baruu ka daran yahay. Kii annakana xasuuqay ee si loog yahay noo geysay ee dhib loo yahayna soo mariyey, kan wuu ka daran yahay. Hadalkaa markaan lay reer uma jeedo, shaqsina dad ma qaato, qabiil ma eedaynayo, laakiin shaqsiyad baan eedaynaya. Asalaamu calaykum, magacayga waa Daahir Maxamuud Cumar, joogo Nairobi, Kenya. Aniga waxaan leeyahay farmaajo in lala heshiiyo maba haystaba wax lagula heshiiyo, sababtoo ah taariikh 8 maartay bishii Febraayo 8-deedii ah waxay ugu dambeysay madaxtinimada oo dastuuriga ah. Maanta wax oo dhaama ma jiraan maartay xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo madaxdii ka horreys, wax oo dhaama ma jiraan. Taas wuxuu sii dheer yahay uu ku fashilmay hogaaminta wadanka Soomaaliya. 4 sano gudahooda wuxuu sameyn kari waayey doorashadii loo diray oo qof cod ahayd. Wuxuu sameyn kari waayey tii kaleento dad badaneed oo hore u soo dhigay emaarad xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waxaan leeyahay ya farmaajo wax uu haysto oo sharciyada ma jiraan, xamarna dagaal uu geliyey, dagaalka uu geliyey dartiis ah waxa uu xoog loogu wareejiyey maartay Roble loogu wareejiyey, xilki iyo doorashadii iyo amnigii loogu wareejiyey. Farmaajo waxa waaye sidiisa dhanba doofaar ma daahiray dhahan Soomaalida ya sideeda dhanba. Farmaajo haddii uu la heshiinayo Roble ya waa inuu kula heshiiyo farmaajo soo rabo, amniga ha qaato, doorashada ha qaato, maaragtay kiiska ikraan iyo maaragtay si kasta wax kasta ha isku darsado. Farmaajo ay ahayn Roble asiga xilgarsiina, asiga doorashada gacanta ku hayo, asiga wax kasto maanta ay dadka Soomaalida ay ka sugayaan. Waxaa laga rabaa Roble inuu si daacadnimo ah, si wanaagsan, sida uu ugu istaagsan yahay, ugu istaagsanaado ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyane doorasho xor iyo xalaal ah. Ma aha doorasho ay gacanta ku hayaan Farmaajo iyo Fahad Yasiin, haddii gacanta ku qabtaan xaaraanay noqone, ummaddana dagaal ma lama huraan waayo ay noqone. Ani waxaan leeyahay Roblow shala adoo Farmaajo la jiro, a Farmaajo laga adkaaday. Maanta adoo Farmaajo la jirin, dhaqaalihii ka jaray, wax kasta ka jaray, xoolihii dadweynaha ka celiyey, wax uu qaadi kara ma jiraan, wax uu haya ma jiraan, cid u dagaalaysa ma jirto. Inta yaroo si qabyaalada uga keenay maaragtay Garbaharay iyo maaragtay meelihii ay deganayeen qabiilkiisa uga keenay, kuma dagaali karaan xamar. Insha Allahu Tacaala waxaan ka rajaynayaa Roble inuu istaago xaqa ummadda reer Muqdisho oo dhibaataysan. Asalaamu calaykum, waalid salaamay calan sida miiriya, sida fiican u daadihinaysaan. Inuu waxaan odhan lahaa ninkan ayaa khaldan, xilku ka dhamaaday,
farmaajo leeyahay ayaa waxaan meeshaba ku jirinaa in la soo hadal qaado oo dadka ummadda xilka u dhiibatay lala simo oo la yidhaahdo labada dowladda u sarreysa horta waaba khalad markaasaa khalada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cala sida media waa isku salaamayna 14 boqolka qur-aanka haddaanu artadeeda ka dhiibana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa qaldan madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya mudaxilaadkiisu dhamaaday hortooda wuxuu ka cadeeyey madaxweynaha ra-iisul wasaaraha inaan ku wareejiyey amniga doorashooyinka iyo amniga qaranka marka 199 waxaanu aragnay inuu khaldan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya xildhibaan Xasan Firimbi baa sheegay waa loo tanaasulay madaxweynaha Soomaaliya ma tanaasula baa la yidhi marka fiira Soomaaliya in lagu dila maahay madaxweyne farmaajo ka tagi maayo artadeeda ana kolay waxaanu ku suganahay magacayga waxa leeyahay Axmed Maxamed Aadan waxaan ku suganahay degmada Baargaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay ree calan sidee guud ahaantii waana salaamay saaxiibayaal ani waxa la yidhaahdaa Khaalid Aadam Khaalid Soomaali waxaan joogaa gobolka Jubbada. Haddii aan fikirkii ka dhiibto waxaan oran lahaa qodobka koowaad in laga hadlo mudan waxa weeye dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo han uu hadda xilka dhamaaday ma dan buu u yahay mise dan oo ma aha hadda joogitaankiisa maadaama uu xilka dhamaaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintaasagaasi wuxuu wado ma dan bay u tahay dalka iyo dadka mise waxaa dan u ahaa hadda xaaladaan ku sugannahay. Intaas oo dhan runtii waxaa fiicnaan lahayd in aan weydiino yacni ummadda Soomaaliyeed aan u bandhigno inay isweydiiyaan. Waxaan intaa markaan kasoo laabtaan aad iyo aad inagu ammaanayaa qolada ree calan side oo runtii intii aan arkay anoo hadda social media intaan ku jiray aad inagu geertiin dadka in aad dadka aad fikir u furteen ah inay dadku hadlaan. Dadku inta badan Soomaalida way cubursan tahay meelo wax lagu qabto goobo ay ku hadlaan ma haystaan taa waad ku ammaanantihiin. Waxaan oran lahaa anigu fikirkayga madaxweynaha waxaa u qurux badnaan lahayd ummadda Soomaaliyeed aad bay u soo dhaweysay aad baa loogu sacbatumay wuxuu helay nasiib aysan helin in badan oo madax aha uu ka horreysay nasiibkii uu helay waxaan leeyahay si buuxda muunsan ooga soo bixin ummadda Soomaaliyeed si ay ugu sacbatuntay muunsan ugu adeegin baan isleeyahay ama dhiishi ay u cugeen caanaheedii muusan ku lisin baan leeyahay. Saa darteed madaxweynaha waxaa qurux badnaan lahayd hadda xilkiisu dhamaaday xilka xilka dhamaaday inuu meesha iskaga tagaa qurux badnaan lahayd. Qodobka lama hilmaamka waxaa weeye gabadha hadda khilaafku ka bilowday gabadha dhiiggeeda in la raadiyo oo cid kasoo lugta lasoo gasho ma garanaysaa lagu qaado asagaba ha ahaato ama cid kale ha ahaatee waa shay muqadasaa wey shay muqadasaa weye. Waxaana wax laga xumaadaa ninkii aanu calan lulay ee aanu sidii ogadgeyiga Soomaaliyeed meel kaste laga bilaabo yacni ma garanaysaa Soomaaligii heerada Hawaas joogay iyo kii Tana River joogay inta u dhaxaysa Soomaaliya ay uu calan waday in uu gabadh Soomaaliyeed maanta uu duudsiyo yacni dhiiggeedii iyo waxa weeye xuquuqdeedii yacni ma garanaysaa insaaniga ahayd. Ree calan sideed baa inii salaam hayaa hala garab istaagaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya hala garab istaago ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay toosa oo hurdada ka kaca oo garab istaaga xaqa iyo dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana igu soo salaamaya gobolka Gada dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel walba oo joogtiin. Dowladda Soomaaliyeed waa hambalaynayaa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo kuraysa wasiirada kuraysa shacabka dhammaan xubnaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya cadow badan ay leedahay sida Kenya, Imaaraadka Carabta, rag badan oo jawaasiis baan u jeega Muqdisho. Raggaas waxaa ka mid ninkan la karilaayo Roobla oo shara la keenay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Dani Tigre, Axmed Madowe Tigre. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Madowe mucaaradkan askaarka mucaaradnimo wax hadii lagu qaado ha ku qaadinay Axmed Madowe, Axmed Dameer Madowe ku qaadinay. Hadda waxa uu ku xanuunsan yahay dalka Jarmal, Ilaahay nala soo celiya. Farmaaj guureysa. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka difkeed waa salaamayaa
علن سيدي ميديو ويلشا كشاقية ايداد كسو جارسي ورق سلانك الدبكيت وحان لايا هاي هورتا حقا شايق حقا ليرا اي حق درو ميل موضا قلان وحاوايا فرماجو اي غير وحالاسكو هاستو وحا اوبادن قبادان ديجيدة قبادان ديجيدة دادكي قلانا داد بادن او قبادان كبادن اي دلين لكن وحكولا حساب تمي مجرن مركا إلهي حقا هدي مدحا لوغا فرديستو مجوهو كو دقدقاقا فرماجو واح بادنو دولي واح بادنو قربودو واح بادنو هلي واح بادنو دادك وجي كالاتوسو وجي جيسا ساحدا آن أحين لكن إلهي واكشفه وحي آد قرساتو بنانك إسكينان أيضان قفنا صوبحن وحقا قبادي دادك أي لشقينيس أي انتي ودين أي دلين أي الشباب كشيغين أي الشباب تري مدلين حدو الرئيس الوساري هو يري عدالة حالة السيئة قبادة ما كو قل دين عدالة موحقة لدها وليغين مشرع الدرق إيوحان كجرينا بربر إي رفات إي اللقوي إي حق والله آسو بقول قفرودة للدلي أون ميلنا لو راعن مارك حدي إلهي قبادة أن أسو بربري حقا يدي محالو دي دين بالقياس فرماجو ومدح ملك الرئيس الله صلاح عمان ومدح وينه وضنك مع عدالة وديدة وقميه الرئيس الوسار والرئيس الوسار وحوكو قميه أصيغ بها أحد قفتي كلوك يالتا محكمتها الوسار ورنتي محاد دي الله قادنا محاد لو دوغا نينك قفك قبض أس ديلا داد بادن وديلا داد بادن داد بادن لكن حقي آبنانك كيانه يا حدو أسيغا نقضو حدو فهد نقضو حدو فري نقضو وأسل الشقايا وغروب مدحوين هنا وأقيا هاي قبل أن تتكدي لي يصابت اللوات دي لي وكفر ليا عدالة دوحو هور تاغين هاي يا ونفس ديسة ما أهن إنو فهد أدنينا يقول نقول ما أهن إنو قفكر أدنينا أسيغا يكون لغي يالا نيسا أسيغا يكون لغي يالا نيسا لأنو بقول قلادة وسميي ولغو قفصن ولا دهن محي أهايين انتو شالا ودن إسا كانا دقو مانتانا نغربوضا ودد كلينو يا مركا هلالا حساب تما وحان رأسنا رئيس الوسارها وحان نكون رأسنا حقا فرماجنا واكسو هرجيدا حقا او دوغا هن اكسو هرجيدا يا إسلانا ماهن قرد الرؤ حدا اوهي لسو يا نينك مانتا اوهي لنا قبد إيسي قباني اما قبد إيسو طيب أشي قباني قفت حقا كفر إيساتنا إلهي والسعودية سرنا وكل مي وكي كتنا وكل كنت ماض مرك حقا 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 محكمة دا الله جراني دقائستو اوغو هدادا حلقة خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتة دا دلك